magaalada Tangaro ee caasimadda dawladda Puntland waxaa lagu soo dhaweeyay safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan dalka Soomaaliya Dr. Maxamed Al Uthmani safiirka waxaa sidoo kale aqalka looga arimay Puntland ku qaabilay madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas waxaana xukuumadaha Garoway ee Dubai ay ka wada hadlayaan sidii Puntland Imaaraadku uga caawin lahaa tababarada ciidamada iyagoo sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ka mid ah iskaashiga dhinacyada kala duwan ee Puntland iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dagaalada dalka Yemen ka socda saameynta adag ay ku yeesheen dadka reer Puntland Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba ayaa warkan inoo eegaya madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa aqalka madaxtooyada ee Puntland ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Uthmani kulan gaar ah oo madaxweyne Gaas la qaatay safiirka waxa ku weheliyay guddoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland Saciid Xasan Shire waxayna uga wada hadleen horumarinta xiriirka iskaashi iyo xoodo qabsi ee ka dhexeeya Puntland iyo isutaga Imaaraadka Carabta shirka ayaa intuu socday waxaa sidoo kale looga hadlay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dawladda isutaga Imaaraadka Carabta ka fuliso guud ahaan Puntland kuwaas oo hadda meel wanaagsan maraya madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Uthmani iyo wafdiga uu hoggaaminayay uga mahadceliyay booqashada ay ku yimaadeen Puntland taasoo tusaale u ah in Puntland ay ka jirto nabad kala dambeyn iyo horumar baahsan ambasador Maxamed Al Uthmani ayaa isla dhankiisa ka mahadceliyay soo dhoweynta loogu sameeyay Puntland isagoo sheegay in mar walba ay ka go'an tahay sii wadidda xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka taageera dhinacyo badan waxaa marba marka ka dambeysa sii hagaagaya xiriirka ganacsi iyo midka diblomaasiyad ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha Cabdirasaaq Xasan Cabdi Puntland TV